maanta oo ay ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee isu soo baxa ololaha xisbiga isbeddeldoonka ah ee waddani ayaa waxaa si weyn la isugu soo baxay magaalada Gabiley isu soo baxan oo lagu taageerayay xisbiga isbeddeldoonka ah ee waddani. Haddaba isu soo baxan oo uu ka soo qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga isbeddeldoonka ah ee waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la isugu yimiday khayriyada magaalada Gabiley, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga waddani iyo welibana musharaxa madaxweynaha xisbigaas si wadani Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Madaxweynaha noqonin sidii madaxweynayaashii kursiga eeday ee isku adkeeyey, waxaa kaaga digaya madaxweyne inaad marto dariiqii Samuel Doe oo Liberia ahaa, wixii manaroofiya ka dhacayna ina Hargeysa kaaga dhicin. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa dictatorkii John Bedel Bukasa ee Central Africa, wixii Central Africa ka dhacayna ina marin. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa kursiga isku adkeyntii siyaad barro oo kale iyo halkii uu maray midowga maalinta 3 November 13 bisha waa inaynu codka loo ogaanaa xisbiga wadani iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro inaynu u codayno sawsiyaas ku ogin. Maanta Gabiley waxa ka taagan waynu ognahay qabiil qabiil iyo reer reer baan laynoo kala dhigan doonayaa. Sow qabiil qabiilka ma bedelno, qabiil qabiilka iyo reer reerka xukuumaddu inay ku macaashaa doonaysaynu bedelaynaa. Teena halkaynu ognahay ku hadhay ee kulmiyo ku hadhay markuu xaalku sidaa yahay, ilmaadeerayaal soomaa inaynu u nasteexayno, soomaa inaynu ku dhidhaano war meesha waxba ma yaallaane, odayga laftiisii waa kuus taagane, kaalayo isbeddelka soo raaca. Waxaan leenahay kaalayo isbeddelka soo raaca. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada Gabiley sida quruxda badan leh ay u soo baxeen, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Sida aad maanta u soo baxdeen maalinta doorashada ee la codeynaya 13 November inaad u codeysaan baa loo baahanyahay. Dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeennii intuba waxa galay way liitaan oo way xanuunsanayaan. Halkan xisbiga wadani wuxuu ku hayaa dhakhaatiirtii daweyn lahaa. Insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaad codkiina sida aad u soo baxdeen si ka ballaaran aad runtii u siisaan, intiina halkaas ugu soo baxdeen inaad qof qof u gaadhaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu u lahayn xisbi ahaan aynu muujinaynay dowlatuska bannaanbaxa iyo taageerada xisbiga rajada shacabka ee wadari sawsaamaha. Waa maalintii koowaad sawmaha. Haddaan mas-uuliyiintiina nahay waxay iga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad isku muujiseen. Gabiley maanta way hadlaysaa, waxay leedahay isbeddel. Gabiley maxay leedahay? Isbeddel. Maanta waa maalin weyn, yowmul akbar, waa maalintii isbeddel doonku xuduuddiisa ku soo bandhigayay Soomaalilan oo dhan. Nin daween la leeyahay, dembi uu bad leeyahay, xalka doon la leeyahay, inuu daaro ma ogola daaraarta midhidhka leh, anadaysa ma ogoli deemaaqdan igu mudan. Weli Soomaalilan waxay kuugu sheegaa inay dowlad keliya aqoonsan, caalamka aqoonsan. Sidaa awgeed isbeddelku waa lagama maarmaan inaan helno aqoonsi buuxa. Waa furtee degadeer, sharafteeni dhisee degadeer, adna waa tawakhdee degadeer, tii horaad ka hadhee degadeer. Cadaalad baynu ku bedelaynaa cadaalad darro, cuqdan iyo ciil baynu ku dul bedelaynaa calool furaan. Halkan waxaan jecelay dadweynaha reer Gabiley in la wadaago siyaasigan weyn Maxamed Cabdillaahi Cumar wuxuu ku maqan yahay dana xisbiga ah inuu maanta halkan jooga yahay. Marka fariintaana idin gaarsiinaya, waxaa leeyahay maanta gobolka Gabiley waa ismuujiyey, waa mahadsantihiin ilaa saaka sideed dilaa taagmeyda qoraxda idinku kulan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan. Waxay soo dhaweynayaa waqtigeenna sharafta leh ee qaayaha leh madaxweyneheena mustaqbalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaa soo dhaweynaya iyagana. Musharaxa madaxweynuhuna wuxuu tagayaa berberuu ku socdaa dhammaan. Wuxuu doonayaa inuu kala qayb galo dadkiisa ku faraxsan ee soo dhaweynaya, inuu kala qayb galo u baahan yahay. Hadda boor buu ka yimiday cadceedda taageereena war niga raaligelina shacabka reer Gabiley. Waa taariikhda qoraysa
ومالنتي ووريسي اي صباحا اسمك وطني كان بينك وحي موجزي قبيلي عبدو كل مياها ككنت الشهداء يكون حساب تمام قبيلي ودواني سنظور وإذا ما نيان وحيو قبيلي وقيسي وقبتينا والله حساب تمايا حكومة دي عين دورا ماي ويش معي كيوي هاو قبي نوات سوماليز وما لقا كيدو هوي بنا شقين اللي بيتلو شو سياس ماها إن شاء الله وحيو بيتلو هنا تدوسنا وفندي الدماء تدوسنا وعبولنا يا عبد السجلي تدوسنا او غيرين بلشاه تدوسنا او سومالا من مسيك السوري عربكا تدوسنا او شعبي وحكومة كالسوري يكون قبيل بي ان شاء الله اسمد الكايلة وحكا بريانا تخيل قبيل ولدي وعبد السلام محمد بدي بلشتي في قبيلي استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها هي أونلاين جيمزكا هدبا محمد صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا يو جوب تاد الشقو فضلا نجلا سوحيدي نمبركا جابن وان تو تجابي نسيب كاجا كقيب قابو قيمة دمست بلارا ناشر كدا بلوكم وقو طلق الشي مع ميش يدعو صف سنة كان وراجي أكو قوليسو قيمة دمست ودا حيسا شان إلا يو صدن بقل كيبا أو هل انترنت حواريه سسريو كليا تابو لينكيكا موبيل كاجا لغو صدري محاد سوغيسا وراجي أكو قوليسو انترنت حواريه سسريو